بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسيرك صاحبك محمد إيو أضياشة قبلها يقودهان مجتمع شارية درير سومان لان إمارات كون سلام إياد إنت أمر كان كيف قدبو وحان أقاد وقفر أحسن هاي سوردو وينتن إيو حفلة دنا دنو غبتين شرفت لي وانو دين كم هاد علينا دلكي وركيسة waad haysaan inaad nooga warroontiina waa ba loo maleeyaa technology-yad ba iska taalo anagay shacabka dawladda aanu ku jirno nooga waramaan marka warka wadanka warkiisa waad haysaan dhibaato ma jirto barwaaqo nabad baa lagu jiraa xukuumad ahaan wax alleyaalo wixii awoodayda aan wax ku qabanayno waa la socotaan oo waanu qabanaa intaa markan ka gudbo halkan hawlaha nuun nimid aniyo wasiirku maana wada socon waanu soo wada shaqeynaynay imika intaan wada joognay hawlihii aanu halkan u nimidna intii badneyd way hagaageen waanu ku guuleysanay sidaad la socotaan runtii xaalad baynu ku jirnaa waxaan odhan karaa waxaynu maraynaa meeshii aynu maraynay lixii labaatankii juun 1960-gii waqtigu isagaa dib isu cushay waxaan kaloo odhanayaa SNM dayrba halkan yimid oo yidhi Soomaaliland iyo SNM ma kala hadhaane SNM waxay ka dagaalantay baan odhan karaa khaladkii lixdankii dhacay bay saxday waan uga mahadcelinayaa laakiin SNM la qiri maayo haddaad qiri weydo gobonnimo doonkii xorriyadda keenay taasna intaasan kaga baxaya waxa weeye Soomaaliland taariikhdeedu kamay bilaaban SNM waxay bilaabantay 1884 boqol iyo soddon sano oo taariikh aynu leenahay waa in aynu taariikhdeenna oo cid waliba iska dhex aragto aynu samayno cid walibana iska dhex aragto taasaynu kaga gudbi karnaa qoqobka iyo qoloqolada waynu taariikhdeenna ku faalnaa waa in SNM taariikhdeeda la qiro daraawish taariikhdeedii la sheego kii ciise xuduudda Jabuuti wax ku laayay la sheego waa inaan taariikhda Soomaaliland lagu koobin 10 sano SNM intaa markan ka gudbo waxaynu maraynaa waan idhi 26-kii juun 1960-gii waxaynu kaga gudbi karnaa keliya inagoo mid ah waxaynu kaga hakan karnaa ama kaga baaqan karnaa inaynu khalad kala galo isku duubni iyo midnimo fursaddii 60-kii luntaba aynoo soo noqotay aynu dhammaanteen isu kaashanno inagoo mid ah in aynaan khaldamin taa waxaynu kaga bixi karnaa isku midnimo iyo taageerid aynu taageerno xukuumaddeenna iyo la shaqeyno maxamed oo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ka bedeli karo arrimahaas waxaan idinku waaninayaa inaad isurursataan inaad ka gudubtaan heerka qabiil waayo waqtigii laftigiisa baa ka gudbay heerka qabiilka inaad noqotaan hal nation hal ummad ownershipka Soomaaliland inaan qolo isxijin ogolaan ma inaan qolo isxijiso waa in la wada yeesho weeye runta marka la doonayo waa in la wada yeesho sidaasaa qaranimo lagu noqon karaa waa in qabiil laga gudbo inu qaran noqono wax yar baynu harsan waxaynu kaga bixi karnaa midnimo iyo wadatashi iyo is-ixtiraam iyo magaraansi marka jaaliyadda Soomaaliland siday ahayd inay iska bedesho waan aad iyo aad u jeclahay 18 May baad aad u xoojisan waxaan jeclahay 26-ka June inay ka weynaato 18 May waayo waa maalinta aynu xurriyadda qaadanay weeye waa maalinta aynu xurriyadda qaadanay jaaliyaduhu waxay xoojiyaan 18 May waa maalinta aynu khaladka saxnay laakiin 26-ka June waa maalinta aynu waddanka noqonay qarannimada qaadanay marka si aynu u tusno
muhiimad leh xilatan ka jirno leedahay weynad iyo weynaysan baan idinka codsanaya een isku duubni baan idinku ognahay is urursada wada tashada isu yeedha wada hadla shira is soo dhaweysta een cidii wax tabanaysa idinku dhexdiina u yeedha een midnimadiina dhisa hal qoomiyad baynu nahay hal qaran baynu nahay hal ummad baynu nahay meel la kala tegi mayno ilaahay baa iskeen baday iminkana xaaladaasaynu ku jirnaa 26 June 1960 baynu maraynaa khaalad dambeeyaynaan gelin aynu mid noqono waad og tihiin oo muddo sannada iminka nabad aanu ka shaqaynay baa dadka walaalaha isku deegaanka ka dhex taagnayd muddadaas sannadka gruubo ayaa jiray wareegayay oo doonayay inay nabadda carqaladeeyaan iyo inay colaadii dib u soo celiyaan ilaahay mahadiha ka gaadho waanu ka guulaysanay oo may dhicin wax dhibaato iyo wax khasaare iyo wax dhimashiina maalintii aniga iyo siilay aan halka isku aragnay baa ugu dambeysay waxa weeye qolooyinkaas dibadda wareegaya dadka colaadda hurinaya waxaan u sheegayaa inay ka waantoobaan oo dadkooda soo raacaan colaaddii way dhammaatay colaadna maanta uma baahnin dadkuna maanta wuu isu soo dumay war ka waantooba baan leenahay gruubkan cali khaliif ee meelaha wareegaya waxaan u sheegayaa colaadda dad wax ka taraysaan markii colaaddu jirtay baa laydin arki lahaayey dadka colaadda ka daayay oo ku soo biira nabadda weliba cali khaliif waa nin weyn oo oday oo muctarife war axmed ismaaciil samatar ku dayo oo dadkaaga iyo dalkaaga u kaalay baan odhan lahaa waxaan sheegayaa habeen dhaweed cali khaliif uu hadlo wuxuu yidhi buu hadlaana qaanaayo buu hadlo somalilan iman mayso buu hadlo nabad bay qaadatay waana somalilan waan u sheegayaa colaad dambana dhici mayso colaad dambana geli mayso calina waxaan kula talinayaa inuu dadkiisa iyo dalkiisa ugu baahan yahay yimaado wixii uu qaban karana qabto waana soo dhaweynaynaa hadduu imanayo insha allah aada iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu